تلي مهد عن باشي او كسوغان قيبا كميدا مقالة اللاسعان او دعيا عيدا مدي او قبضنا اي سودي بيان وانا چانسكا كيلي اي اي هايستان عيدا مدي كسو دردورا يي مدوين كي او قدن بيسي مقالة اللاسعان او تنين واحا سببي عيدا كقران كجموريا دا سومالي لان او لوريقي قيبها او قبضان مقالة اللاسعان او ديو ايضا او لايسكا تاقي وددي اسكو حولي جيرتي حارون تمامل قبلات كبودلان سومالي اي قروي تليها قيب طلبية تمنات فيصل عبد بوطان أيانه هجامين أي جودهان بسوا أفكاريتان كحيسة دا مقالة دا الله سعان وضي حارون تقبل كصول وربحين تينا نوحي نكفر غينا إن تلابوين أي قادين عيدا كسومالي لان وكون نقضي قراد دا يعيدا كأي هجاميان لما فلان تاني يوم مركي وعيدا كقلب كسيدي جمهورية دا سومالي لان دفاعي كبحي وبدلي قرشيه سوحي سسو ترى يقولها وكقاري يوم مقالة دا الله سعان isku horimaadiyadii dhacay 18kii bisha 26kii bisha 27kii bisha 3aad iyo 9kii bisha 4aad ayaa waxa ay ahaayeen kuwii ugu adkaa kuwaasi oo ay ku ogaadeen awooddooda iyo meesha ay u socdaan inay gaari karin ciidamada huwanta ah ee ay garaadadu hoggaamiyeen sidoo oo kale waxa la qiyaasayaa ilaa 1400 oo nin inay ka galaafteen isku horimaadiyada ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay iskaga caabineen تنين وحاي سبب تيين انتي وغوباد نايد عيدا مادا مامول كبودلان او كسوغنا مقالة الله سعان وضاي كبحان هسي يشي عيدا مادا قران كجموريا دا سومالي لان او صدح دا كوني كفردي اي مقالة دا ايا كفريستي الباب كي افراد او اح كان كيلي يوبانان قراد دا ايانا اي لما فلان كون نقطي تلي يمهد عباشي او غيبا كمي دا مقالة الله سعان وضعا وحايستاه كواسي و اي ديبس ولي بيان عيدا مادي ساقا مركي هوريكا قوستي sida oo kale marnaba may filayeen in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay iska taagi doonaan wadada kaliya u banaan taasii oo saanada iyo safarku soo mar jiray sida oo kale huwanta rag iyo hoggaaminayay haldoorka uu ahaa ayaa ciidanka qaranku gacanta ku dhigeen intoodii badnayd halka ay inta kalena galaafteen isku horimaadyada ka dhacay magaalada Laascaano ciidan madax Soomaaliland ayaa waxa ay maanta gacanta ku dhigeen saraakiil ciidan sida oo kale xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo si toos ah iska horimaadka ugu jiray sida oo kale saraakiisha maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa Laascaanood ee uu galaaftay iska horimaadka ciidanka Soomaaliland iyo huwantu waxa ku jira Faisal Falaalug oo ahaa taliye dibad meera ugu dambeyntiina ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa soo afjaray dhaqdhaqaaqii badnaa ee huwanta iyo sida oo kale gacan ku hayntooda magaalada Laascaano wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كورك خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إي أدلع عقد ريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية دي